waynu ku sii socon doonaa barnaamijkeena. Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax ayaan u yeeri doonaa, iyo heestiisa Dhabeel. Dhabeel kulley dabcan Dhabeel markaad maqasho, in badan oo afka Soomaaliga garasho u leh way garanayaan, oo waxay ku saabsan tahay waa gabadh gaariya oo gaari baa la yidhaahdaa. Gabadha ka sarreysa ayaa Dhabeel la yidhaah, iyadoo darajo kasii sarreysana ay jirto. Waan filayo haddaanan khaldanayn inay darayad ahayd. ciid mubaarak fuus macalciidiin, mar labaad kulanti wanaagsan. Mar labaad sidoo kale ciid mubaarak baan ku leeyahay. Anaaba kasii hadlayo heesta Dhabeel. Dhabeel yaa sameeyey? Dhabeel waxaa sameeyey Abwaan Xasan Guuto oo ku sugan magaalada Qadar. Laxankeedan waxaa isla ahaa laxanka waxaa saaray Al-Ustaad Cali Hanso oo naqan aad ugu salaamayo. Musigeedana ciltiratumay ciltire. Kusoo dhawow baan ku leeyahay heesta Dhabeel. Marka
waxaan dildilaa gacmaha qubqa kiyo dhaqanka hore si waxa kugu dheediban jacaylka la dheeliye dhammaystumarbaatee miyaan dhaar kugu mara waa tahay anshax kolley tole abwaankaasi waa abwaankii lahaa heestii hore fahmaanaa kuu warwarayay kolley dabcan erayadiisii way ahayd taasina dabcan iid mubaarak aad baad u mahadsantahay codkaagana aad baan ugu raaxaysanay anigii inta kale daawanaysaaba waa tahay daawadayaal sidaad la wada socotaanna waxaanu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijka caweyska ciidda ee telefishinka qaranka waxaanan u yeeri doonaa cabdiraxmaan caydiid oday oo ka tirsan fanaaniinta xidigaha geeska xidigaha iyo wasaaradda warfaafintuna kulley dabcan wax badan baanu wadaagnaa xubno badan ayaa ka mid a xidigaha geeska oo abwaanadooda ugu badan oo ka mid yihiin cabdiweli saxardiid sadiiq burmad cashuur oo heystii wii markii dhowda daawanayseen sameeyey jiilaani xasan dhuxul abakordino iyo niman badan oonan odayo halkan ku wada xusi karin dabcan waxaas leeyahay xidiguhu waa iskugu dhowdayn waxay ka mid yihiin wasaaraddiina bal ka warantaa ku darsootana waxaa sameeyey mubaarak cabdi yuusuf nacaw qaadi doono mubaarakna maxaan ka hadlayayba waa taas mubaarakna waxauu ka mid yahay bahda wasaaradda warfaafinta heesta maxaa la yidhahdaa heesta waxaa la yidhahdaa nasiya nasiya ha erayada mubaarak cabdi yuusuf aa leh laxankana aniga muusigna waa axmed weli ibraahim maxamuud furule furule waa tahay kusoo dhawow ciid mubaarak ciid alcaafiya nuurka dhaya nalka kaaba kaaba baa tahay
نصب قال يا تاي نور الشيد باتاي ونور كدايا نلك كابا كابا باتاي نلك كابا باتاي نحذينكو مقورو مرنا إرنا عطوي قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو نحذينكو مقورو مرنا إرنا عطوي قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو قلبي نبر كبيرو نحري ريبك ومدرو أنك مناويلو نسيي نسيي نستهوي نعب في جاهي شاي دقي قدقي نبدي دقا قلبي ناحية تاي قاري نورو شايا نبلا قولو واي ننكت كابا كابا باتاي ننكت كابا باتاي قلبي ناحية تاي قاري نورو شايا نبلا قولو واي ننكت كابا كابا باتاي كت كابا باتاي نحذينكو مقورو مرنا إرنا عطوي قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو نحذينكو مقورو مرنا إرنا عطوي قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو نحذينكو مقورو مرنا إرنا عطوي قلبي نبركو بيرو نحلي ريبكو مدرو أدنى كمناويلو قلبي نبر كبيرو نحلي ريبك ومدرو أدنى كمناويلو واتهاي هيه ها أضي ها وحان هاي سهين ماذي قدري بكبه ما قدرا قبي مسا قرار مسا نحوها مسا جيدة برامر باكاسو صعبين عاوة ايديال كزيل كتو تينا مي وي واحد دوني مسا جيلة عدو عدو بعطو عدو الله سكي كل يوا ديقه هركش اديان اديان واتهاي ادو مهاتين يهي اضي وحن كسي سعون دونا كالتن كسوغان تا يفنانين تا حديقها جيسكا وحن يري دونا اسم الله يو عرو هيسو ذا جيرو تلانتاليا غورهان مينو داون لكن تنا نقدون تان فيليا ان هست رفيق يا اريدي ديسكاله اريدي دو حالي حسن سليمان دخلاب صالح هي ون ادو سلاميو او جبوتي جوغا اياله ون كل سلامنا انا اسماء الى قاديسا ان لحنك لحنك انا نقاله اديغا اسكاله واتهي كسو دوادا دليهي هستاسي
naftaydan ku raacday rafiiq lahow haddii aad iriyaaqdo anaa ku rabe naftaydan ku raacday rafiiq lahow adiga raagto raacto kama raysan kare adiga raagto raacto kama raysan kare adada qalbiga hooy raad raadiida adada qalbiga hooy raad raadiida adiga raagto raacto kama raysan kare adiga raagto raacto kama raysan kare raadada qalbiga raad raadiida raadada qalbiga noy raad raadiida خلق
waxaan u yeedhi doonaa haddana cabdihani xaashi cabdi cabdihani oo wanaagsan oo labaad marxaba walow jecla inaan hees kaa dalbado balse maxaa sidaa haddaan gaari haween garab siinin haliyey dibba muhantiyeen taaga dalbanaysana dib baanu dhiganayaa waa tahay oo isku soo qaban doonaa heestaasi ku soo dhowo thank you
هوش أدون ينبير هدينت وانهميا أنا هوش أدون ينبير هدينت وانهميا هميا هميا هدن عاشق هجين أدمي هوي مدستين قالوا كهرتين أنا هوش أدون ينبير هدينت وانهميا الله هوش أدون ينبير هدينت وانهميا هميا لفت الهير النظا إلو عاشق بدي أضم باهر اللي إيجا هيلين كرين نفطن هيل أنا دا إلو عاشق بدي أضم باهر اللي الله إيجا هيلين كرين وهاقو كالقعيل شعيل كالقعيل أنا آن هرصدي وهاقو كالقعيل شعيل كالقعيل أنا آن هرصدي لنظار إلو عاشق بدي أضم باهر اللي إيجا هين كرين نفطن هي لنظار إلو عاشق بدي أضم باهر اللي ونا إيجا هين كرين وهاقو كالقعيل شعيل كالقعيل أنا آن أرصدي وهاقو كالقعيل شعيل كالقعيل أنا آن أرصدي نفطن هي لنظار إلو عاشق بدي أضم باهر اللي إيجا هيل كرين نفطن هي لنظار إلو عاشق بدي أضم باهر اللي قمنا هيلين وهاقو كالقعيل شعيل كالقعيل أنا آن أرصدي واتهاي أدوات مهاتسان تهاي عبدهاني حاش عبدي ونسكسو نقن دونا إن شاء الله وحان مركا لو باق دونا مبو ييريا مختار بيروف بيروف عيدون أكسن مرلاوات مع العيدين باكو لي هاي هستاد غاد سمك عيد هستاد رايدي وحالي رهدا طبيب رايدي الحنك وحسك لي محمد سعيد بيكي وانا هاد هل كانوا قصة العامة ويا عيد مواربا كل ليا ميسي كان أفر الله أحمد لي ويا كسودو وان دالنو طبين بانقالي لاغو داوانينا وان دالنو طبين بانقالي لاغو داوانينا روحا
waxaan dunida u jeclaa ruuxan dunida u jeclaaba ishqigii la duusho naftuna tirqibay way ku jirtaa dawada casiska haye ducada imara aminto tahay daawadayaal intaas aynu kaga nimaadno heestaasi Beirof bal inaan dabiib helaan ka sii xasuustahay waxaan u yeeri doonaa Maxamed Ciro heesta ku xigta heestani kulay dabcan waan filayaa ka wada heshaan dhugateenna heestaha kala duwan ee habeenkani ciidda ay idiin soo diyaariyeen xidigaha geesku iyagoo aan kala dhicin hadday noqoto dhan kastaba oo hees laga qiimeeyo qof kastaana uu doorku ku lahaa iyo hibadu lahaa uu ku muujiyey barnaamijkan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hay. Maxaad haysaa? Waxaan hayaa jamasho la yiraahdo markan. Jamasho. Haa. Jamasho ma jacayl ba? Haa, waa jacayl kulliyad jamasho. Waa ku jantay. Mise waa aragti? Ma waa jacayl. Jacayl kulliyad aragtiyeed ee maqalba uu leeyahay. Indhiyadiga uu leeyahay. Jacaylkii aragga ka horreeya ciyaarabe. waxyaabo badan way jiraan way isbedelayna jamashada iska la yareedeeda ereyada laxanka waxa la maxamed nilala ma saaxibnahay magan kuna magac dheer sawaxili haye aya ereyada laxanka leh muusigna waxmad uu ibraahim maxamed furule wa tahay kusoo dhow heestaasi jamasho
markii jacaylkii jamashada xanuun badna jalka aanu diiday kaba jaray giyan dhamman kaba gooyay ka jaray calooshe kaba gooyay ka jaray caloosh jacaylkii jacaylkii jamashada xanuun badna jalka aanu diiday kaba jaray giyan dhamman kaba gooyay ka jaray calooshe kaba gooyay ka jaray calooshe jaliil kan baryayaa jamal qurux wanaagi inaa u jacaylku ijiheeya meel kale inuu jacaylku ijiheeya meel kale jaliil kan baryayaa jamal qurux wanaagi inaa u jacaylku ijiheeya meel kale inuu jacaylku ijiheeya meel kale ubadkaygan salaamaya waxaan leeyahay ciid mawaari aye waxaan salaamaya siir maxamuud cumar yare oon saaxiibnahay walaalkay qaaliya aad baan u salaamaya iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto hooyadii iyo aabbahayna waan salaamaya insha allah adigoo afka xidigaha ku hadlayna intaa salaanta nasiib u helin waan salaamaya inkastoo cabdiraxaan oday marka horeba uu afkaygiiyo ka guddoomiyahayo kiisaba ku hadlayay mar labaad waan salaamaya dhammaan taageerayaasha xidigaha kiiska waxaan leeyahay xidigu huwa kuwii ma baabi'in mana baabi'in doonaan way jirayaan waana jiri doonaan insha allah bilahi karim aada baad umahadsan tahay anaguna fariintaasoo kale ayaan idinka gudbinaynaa sidaad wada aragtaanba daawadayaal xidiguhu waa dad isku xidhan oo ay ka muuqato fanjacaylka iyo madadaalinta bulshadu intaba aada baan u salaamanaa iyaga iyo qoysaskooga ciid mubaarig baanu dhammaan leenahay heesta ugu dambeysay barnaamijka gebagabadii baynu kolay ku sii saqaynaa amaba aan idhaahday aan gaadhay waxaan u yeedhi doonaa sidaa cirro sheegay cabdihani xaashi cabdi oon ku soo dhoweyn doono stageka inkastoo ay ciid mubaarig kulle caam waanto bilkhayr ayaan dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka ee barnaamijka ciidda aanu leenahay walow aan marka hore heesta lahaa doorashadeeda inkastoon si gaara uga helo haddoon doonan caashaqa kuma daarine waxaan laysku dooran kulley libaaxna ka adagoo kana daran baan filayaa jacaylkiiya cabdi maadii bedeli mise hees maxaad iisidaa
xasan baan oranaynaa door u garanaya ilaa aniga intadiga baxda xasan aad dooratay waayahay xasan baan roomana waxa leeyahay ciid mubaarak isaga iyo qoyskiisa iyo heladiisaba waa isku daba ridaha barnaamijka ciid mubaarak meel kasta joogta ku soo dhawaa cabdahani maasi matbarin lahasho bekiya wadnahana kumas berin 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 aashaqa so adigu fayo imatbarin lahasho bekiya wadnahana kumas berin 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 erin aashaqa bas ana ulito ishqi igu balladay sawu mat wanayno barbarkay igu kumatabo hada bas ana ulito ishq igu balladay sawu igu mat wanayno barbarkay igu kumatabo kumatabo wa bihisa dunidu kolkiyad boqosheed balad kale u dhoofta mo badan lorkisi wa bihisa dunidu kolkiyad boqosheed balad kale u dhoofta mo badan lorkisi bayla monoqon hisee barashe qabay baahidaadu markad bana wayday aku bayla monoqon alayntan ku baafshe kubaxna shay adiga sawmaan bogsoode dadka baalka raace way raace unlaynta aan ku baafshe kubaxna shay adiga sawmaan bogsoode kabaka raa'e waye raa'e wa bihisa dunidu kolkiyad boqosheed balad kale u dhoofta mo badan lorkisi
وابحس دوني دوية كل كياد بقوشين بلد كله ودوفتا مو بدل نركيسي او بدل نركيسي مو بدل نركيسي بدل نركيسي وابحس دوني دوية كل كياد بقوشين بلد كله ودوفتا مو بدل نركيسي او بدل نركيسي مو بدل نركيسي مو بدل نركيسي واتاي داوضي الانتاسي وحين نكسو قبقبيننا برنامج كعيدة عويس كعيدة نوغو مقعدرني انت نكو كل مدونة برنامج كني برنامج كحيقانيق يا خيارتك اللي يقلق يبقاذن يستدبعا وذا دوغتين بان فيلا يهيسي هترادة بدنا كها اللي يقيبها كالدوين هذي نقطة شعيل كتلانتاليق يا نوع كستو او شعيل اما بحيس اي نقطة داوضي الانتاي نكو كل مدونة برنامج كني برنامج كحيقانيق دمانتين وحيدي لي هاي عيد مبارك سيغارانو حسن نفتي دون هلكان ان ليهي عيد مبارك يا دمان اهل كيغون كليهي عيد مبارك ميل كاستو اي دنيده اي كجوغان سيغارا وحان عيد مبارك وليهي اهلده يا قرابده فنانينتا يا فرسما يقانده تيرادا بدن حداي نوقتو كامرادا يا فرسمده كلي اي برنامج كان ايغو كو هيلنا يا دمان شقالها وزاره ورفافينتا اهلدود يا قرابدودنا وحان ليهي عيد مبارك انتا سينو كسو غبغبين دونا برنامج كاس عيد oogu horeeyo halkana farsamayaqaaniinta halkan iyagu idinku adeegaya caawa madaxa istuudiyaha Nimca Awil kamaradaha tirada badan ee idin soo gudbinay xaydiin kale Cabdi Umar Jibriil Nimcaan Digaal iyo Ciise Sheena Xaashi Koodboor sidoo kale qaybta farsamada iyadu idinku hagarbaxday isku habaynta heesaha iyo fanaaniinta iyo codadka kala duwan ee idin soo gaaray Xasan Baan Roma Ugaas Mijabir Farxaan Finad iyo Maxamed Xawaale sidoo kale Axmed Nasir Jilbacuur aan idhaahdeena Anestisa waxa iyaguna sidoo kale qayb lixaad ka qaatay Imran Khan iyo Maxamed Subeer oo iyaguna qaybta codadka iyo naqsiida iyo waxyaabaha badan ee barnaamijkan aad ku dhigeenaysay akhyaarta kale ee gala qayb qaadatay barnaamijka ee iyaguna goobta noogu sugnaa muddadaasi ayaa iyaguna si gaar ah u salaameena Maxamed Soomaali Maxamed Saleeban Jamcaalo Cali Ibrahim iyo Maxamuud Sulub iyo inta kale aanan xusin ee aanan xusuusan dhamaan howlodeenada telefishiga qaranku waxay idin ku hawlanaayeen sida idii soo gaarsiin lahaayeen barnaamijka aniga oo Maxamed Fuusi Maxamed aan wadi la socodsiinayay waxay idin kaga tagayaa ciid mubaarak kulli caam waanto bil khair assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh